iyadoo maalintii shalay ahayd doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo loogu doortay Sharif Xasan Sheikh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan maanta ay isugu yimaadeen xildhibaano, wasiirro iyo marti sharaf kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo dhaweeyay doorashadaasi ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu doortay Sharif Xasan Sheikh Aadan. Kulankan waxaa qadka taleefanka kaga qayb galay Sharif Xasan Sheikh Aadan oo loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee 3 gobol, waxaana sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaano iyo wasiirro kulanka ka qayb galay. Ugu horreyn kulanka waxaa laga akhriyay war saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob. Kadib markii ay ergada iska dhex doorteen guddiga doorashada madaxweynaha, ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada loo doortay wuxuu iclaamiyey waqtiga doorashada iyo shuruudaha madaxweynaha laga doonayo iyo araaji qabashada musharixiinta sida uu dastuurka dowlad goboleedku sheegayo. Ugu dambeyntii waxaa ergadii shirweynaha maalintii shalay oo isniin ahayd 17-ka bishii Noveembar 2014 cod aqlibeed buuxda ah ku doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Sharif Xasan Sheikh Aadan. Mar labaad waxaan taageeraynaa doorashada xaqa ah, kuna dhisnayd sharciga iyo rabitaanka shacbiweynaha deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. War saxaafadeedkaasi kadib ayaa waxaa halkaasi hadallo bogaadina ka jeediyey wasiirro iyo xildhibaano halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo sheeganaya aad u taageersan yihiin doorashadaasi uu ku soo baxay Sharif Xasan Sheikh Aadan. Ah, proseskan bilownay muddo 6 bilood ka hor, in maanta guul uu ku dhammaado aad ayay farxad gelinaysaa, waayo 3 bilood baydhabaan u fadhinay, 3 biloodna halkaanan ka shaqaynaynay, saan isku keeni lahayn labadii qaybood ee Southwest 3 iyo Southwest 6 iyo heshiiskii bishii juun ee halkan lagu saxiixay. Waxaad dareemi kartiin from June ilaa iyo maanta in waqti badan la geliyey. Waad dareemi kartiin culaysyada jira, midka siyaasadeed iyo midka dhaqaale labadaba. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo prosesyada socda hadda. Proseskan hadda Southwest ka socda waa proseska keliya ee committed ay ku ahayd dowladda federaalka Soomaaliya uu hormuud u yahay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Mudane Sharif Xasan Sheikh Aadan oo ah saaxiib muddo dheer aan soo wada shaqaynaynay, aan hubo inuu ka soo bixi karo kaalintaas. Waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo ergadii 700 iyo dheeraadka ahayd ee dooratay codkooda siisay. Waxaana u soo jeedinayaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo anigaba aan ka mid ahay maamulkaas in ay isu tanaasulaan shakhsiyaadka meelaha qaarkood wax ka tatabanaya, inay ka tanaasulaan dhagaha kale ee wax loogu sheegayo iyo daaqadaha laga soo gelgelayo. Waxaan rabaa annaga waxaan ka mid nahay xubnaha golaha baarlamaanka, gaar ahaan guddiga federalismka iyo amniga, gaar ahaan aniga waxaan ahay guddoomiyaha guddi hoosaadka dhismaha maamulada iyo dowlad goboleedyada. Insha allahu tacaala waxaan leeyahay Sharifka, jazahullahu khayr, waa naqiinay, wuxuu ahaa guddoomiyaheennii kumeelgaarka baarlamaanka kumeelgaarka ahaa, waa nin siyaasi oo rugcada oo la yaqaano. Waxaan aaminsanahay tegitaanka deegaankaasi u tegay iyo mas-uuliyadda loo doortay inuu kasoo bixi doono. Way dhib badan tahay mas-uuliyadda Ilaahay ha u fududeeyo. Innaga marka waxaa nagala rabaa dadka deegaankaas ah, oon rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadan. Bahashu waa bilow, taladu waa bilow. Laga bilaabo doorashadaas madaxweynaha la doortay kadib, waxyaabaha sugaya waa badan yihiin. Dhisidii muxuu ahaa golihii wasiirada, dhisidii muxuu ahaa xuladii baarlamaanka, dowladihii hoose wixii oo dhana dhiman. Waxaan jeclahay marka inteenaan inta lamidka ah inaan u istaagno si cadaalad ay ku jirto, wanaag uu ku jiro, iyo soo dhaweyn dadka ay ku jirto, in arrintaasi saxa dhidibada loogu taago. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo go'aan ay dhowaan dowladda Soomaaliya soo saartay ee lagu hakiyay shirkaasi, isla markaana rabshado shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ay dad waxyeelo kala duwan ka soo gaartay. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.